diyaarna waxaan u lahayn aanu door fiican ka doon laba wiiga ayaa waxaa laga soo saaray 8 qodob qodobka koobaadna waxaan cadeynaynaa inaan jirin in beesha garxajis iyo beelo kale is istaahanay jirin laba waxaan taageersanahay dadaalada nabadeed ee socda diyaarna waxaan u lahayn aanu door fiican ka qaadano oo beeshani ay ku soo caanamaashay nabadeynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa labada dhinac labada ciidan la kala fogeeyo si fursad loo siiyo nabadgelyadu si u waarto afar waxaan u aragnaa in hadalkii guddoomiyaha golaha guurti uu ahaa mid xaalad abuur keeni kara isku dhac iyo kala qaybsanaan bulshadan abuuraya shan baa ogolayn in caasimada Hargeysa la kala sheegto caasimadu waxay u siman tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland waxaa kale oo soo dhaweynaa cid kasta oo caasimada wax ku taraysa oo horumarkeed ka shaqaynaysa xaaladu dul ku jiray cakiran waxaa laga saari karaa oo kaliya tahay in la qabto doorashooyin madaxtooyo ama in doorashada la is saaro todoba nabadgelyo darada waxaa keena cadaalad darro iyo sharci darro sharciga lagu dhaqmi waayo khilaafka maanta taagan waxaa keenay doorashooyinka xilligooda lagu qaban waayay sideed waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay ku dhaqanto dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala oo aanay waddanka fowdo iyo dhibaato aanay horseedin qodobka sagaalaad ma ogolin in deegaanka beesha ee Hargeysa cadaaday sabab wanaag loo rogo furin dagaal waayo maatideedii shacabkayga ayaa degan hadday is dhacdo waxaanu la mowqifnahay beelweynta garxajis waxay ka qabto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh qolada aan isku reerka nahay ee saxaq la isku kaayay arabta kelmad baan halkan uga faa'iideysanayaa taa uga faa'iideysanaya waxa weeye isxaaq waa saddex hardaa isxaaq reerka la yiraahdo waa saddex hardaa inuu ninu ku hadlo magaciisa ma qurux badna cabdalla isxaaq ha ku hadlo magacooda iyo afkooda ma hadii la waayey isxaaq oo isu yimaado oo arrin meel wada dhigta oo samaysta cid u hadasha oo isbiikar ah ma hadii la waayey waxa weeyaan cabdallana cabdal buu ku hadlayaa qaasir isxaaqna qaasir buu ku hadlayaa taataasaan kaga baxaya ta kale aan raacinaya waxa weeye dowlad ognahay jamhuuriyaddu halkaay marayso iyo dhibaatooyinka ka taagan ilaa bar ilaa iyo galbeedooda ay ugu horeyso buurta gacnibax sidaa guddigu ay soo saartay amba aan soo saarnay ma rabno anagu degmada Sabowalaag iyo Cadaadley in aanu caruurteeda ku dhaxino oo aanu arrin nabadgelyo darro u horseedno haddii saaxay noqon weydo oo loo hogaansami waayo sharciga oo ay dowladdu iyo dadka mas-uulka ah ay qaadan weydo wixii dastuurkeeda ugu qoran waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay ayaanu ka mid noqon waa xaqiiqadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland anigu horta aad iyo aad waxaan islahaa markii hore waan hawlwadeennada ayaa ka xumaaday laakiin maanta isagaa dad moodaa inuu ugu horeeyo dadka oo maalin walba khudbadu khudbadeeyo wax dadka kale fogeynaya mooye wax dadka kale fogeynaya mooye wuxuu maanta halkaa ka oranayaa ma jirto madaxweyne adiga iyo hawlwadeennadaaduba maanta ismidu baa timaaday aru boqol meelood baan kaga hadlay aru adiga kuwa hadlaynaa oo waxaan ku wadi madaxweynenimadaada ka hadlayaa laakiin waxaan ogaan inaad adigu uguba horeyso sidaa awadeed waxaan leeyahay haddii ilaha yidhaahdo haddaan nahay beesha Qaasim Isxaaq waxaanu ka mid noqonaynaa haddii la yeeli waayo wixii dastuurka dadka ugu qoran waxaanu yeelaynaa inaanu raacno dadka aanu walaalanay waanu weliba deegaan hanna ugu xibno wadada loo sii maraana ayaa annaga tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu beesha Qaasim Isxaaq markay aragtay duruufaha lagu jiro iyo halka dalku marayo iyo doorka kaga aadan
waxay go'aansatay shirkada qodobadii shirka laga yeeriyay inay gasho ay muddo ku soo jirtay go'aankiisa ka yahay cidii ku farxaysaa muskeeyo waxa uu leenahay badan baad ku dhaateenaysay dhibe wadaadkii dhulka waa ka soo fuuli jiray dhowr maalmood dumuga gabo mayno doorka aan ku leenahay caasimadda hargeysa iyo jamhuuriyadda soomaaliland cidna magaceeda sheegan mayno kaayga kaasi baan ku hadlaynaa inay arrin kastoo timaadana doorka aan ku leenahay baan ka qaadanaynaa kanna sida go'aanada ku qoran baan uga qaadanaynaa laba qodob oo ka mid a go'aanaduun baan iyo dil istaagaya qodobka hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guurtida waxaan leeyahay niwey baa tahay oday soomaalilan baa tahay cimrigaagoo tagay ceeb laguma sagootiyo afar iyo sagaashankii baad reer burce madaxa isu gelisay oo tiri afar iyo salaatan saacadood albaabada xidha waxba kamaa faa'idin kuwii aad hee albaabada soo xidhuun baa kursigaa ku saaray oo xoogaal baan waxay maalintii kursigaa golaha guurtida la saarayay meesha garxaysi baa ugu horreysa cid ku saartaa inaad abaal uga dhigto iyagiiyo ummad kale ishaystaa annagoon cindaba ishaysanee inama una jeefeed iyo buur galee waa lagaaga wanaagsanya baan qabaa qodobka kale iyo dul istaagaya waxa weeye kaa nabadgelyada madaxweynuhu laba cishay imika burxo ka hadlay maalintii hore wuxuu yidhi waan qisaasaya waxbaan qisaasaya buuri yoo waddanka dastuurka ayaynu ku heshiinay aynu isku heshiiyey ayu ku hadlaynaa dad shareecaddii u bedeshayna ahla wasahla baan ku leenahay qisaastana waxaad ugu horreystaysaa kuwa jeelasha ka buuxa ee dadkii dadkooda laga dilayo weliga u ahaa ay sugayaan loo qisaaso oo weliba kuwa reerkaaga cid kugu xiga ee tirada badan ee dil wadeereedka sameeyey kowka yihiin baan ku leenahay ku fuli ciddii kale wax dishayna ku fuli waddan kale waxaan ku leeyay madaxweyne dulqaadku ayaa lagu hogaamiyaay dagaal iyo hanjabaad ha ku hogaamin waxaan leeyahay shalay hadalkaagii wuu kulaa hanjabaad buu badnaa hanjabaadna dee waddanka laguma hogaamiya madaxweyne dulqaad baa loo ogaa waa adigii iyo dulqaad baan wuxuu la meeraysanayay oo kelmadda ila maraysigii inay haddaad xabad qoriga la hor timaado waan kaa meeraysanaya qorkaan ka heli maaye qorigii baad ka warkeentay kadaah la meerayso oo disi kale u rog ayaan leeyahay oo hadaladaada dabci oo garoojii joogno haddayna beesha nay tacab baa inaga galay somalilan oo dhanna tacab baa ka galay madaxweyneheenna jamhuuriyadda somalilan dagaalkii dowladiitu madaxweynuhu wuxuu yidhi dowlad tuunle hadda waa dowladdii esane buu ka mid ahaa dowlad tuunle noo talin mayso ayuu hadalka yidhi afar iyo sagaashankiina halkan ku jirtaa moobilkaaba ku hayaaye wuxuuna yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo shalayna wuxuu ku yidhi jaamacadda nin waalan waa lala meeraysa haddana khudbadaadi xusbiga kulmiye waxaad ku celisay inanka jooga laascaanood ee ku soo dhaawacmeed ka khudbadaynaysay waa dameer ninka u kici waaya oo kuwa ku dhimanaya reer laascaano reer somalilan iyo dadka kale ku dhimanaya miyaanay u baahnayn ina aynu walaaladeen miyaan ahayn laascaanood miyaanay dadka ku nooli walaaladeen ahayn ciidankeenna ku dhimanaya miynu inamada yadi ahayn in la kala jeclaystaa qodhin iyo xaridaydikaan weydiina miya hadal madaxweyne tahay war miya hadal madaxweyne tahay miyuu hadal nabadeedii hadal nabadeed ma hadalleen anagu shirka kulmiye ee ka socda markaanu daraasanaynay waxaan islaa anigu caqligayga kulmiye mar ardaa ayaa ku shaqaystay marna ardaa kalaa ku shaqaysa dabeedna jeegaan baa loo bixiyey waxaan islaa xubnisiga kulmiye maanta ama samaroon bay ku wareejinayaan ma garxajis bay ku wareejinayaan
ما عرب بي كوري تشليا ما دول بهنتي كوري تشليا ما دات كرير سومالي لانا كلاب فراب بضل لي وحينا لا يعيش كميديا او اكيشا كميديا او قرقورا كميديا او ورسنجلي كميديا او قبويا كميديا ايام ما انت هدي لبدا ارضايا تشيغان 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 ما انت وي وري تشليا ما نسمع لكن برتودي بك برابر سومالي لانا إن الله بقرة وحشكو الشبطان أردنا دادك كارناء داو ضيال كم نقضان والله ما نقضان يسترن بين اسكو شيئنا إن أنا السومان اللي أنت كان داو ضيك النقضين وايو إذا أنت كان يسوال قني مدعوينوح على مشاهدين مشاهد وحاها إنا كوصار كي وبرري إنا كوضور كي وبرري يلو قيمة الحياة لا ترى ذي بعده إنا عبد الله كلام حق قيمة الحياة لا ترى نك وبرري يكون يقول أنت مشاهد كساه وها مشاهدها نكي محابيس تشير كي بديرك تبيع مشاهدها إيه مشاهد نبض معها ما على إسكشرته وحا مشاهدها حسن عيسى شامع يمد حويني عبد الرحمن طو عبد الرحمن احمد علي قحوتي ددك كسو حري النسيب كود السي ان استقال بالله سومال لا كلام جمهوريه سومال انا قبلها كواسا ان مغعي شيكتان واك حسن عيسى كجوبه ما لي ميا دركتن حسن عيسى لكن دزوت كم شاداري وأنا كنت أبكي خطير ما أنا أراك السجع حقه بعير ما تحيل كان وضعك كوير هذي السجع وكلات قال ما يكون في جيزة أيام ما أنت براك هذا أو غصب في ميتشو سومالي لو حنولنا هذا ربيش ما هي هي براك هلا بقى حنولنا شلون تبدي بعد صار سلادين بعد صار صلاة الدين تبا نبدأ ودينا لك القبيل أرداغم يا أرداغم يدك لي ولا لديه وحكو سنتين بيراها النبطة كشخيا لكن مدحوينا هذا الكيسو ذاتك أي سيد بمرينة يا تلقنا أي دين بباهي دو بباهي وعن قولنا مدحوينو دلك دو كاك باهي ايكا غم باهنا ذاتك هنا ذاي سيد انداك كسرتو ودبدين لك داتان تاندور نو اتا في قربجوف يا في دانيرادا لبدوبا وحانو تاغيرسناهي هيلي هوبنا لبربر تاغنناهي وديا سيدا كوانكا اي سو سارين ايان هيلي هوبل لبربر تاغنناهي ان وحان انتا كو درايا ان كلمه با كو درايا كلمه اسو كو سوتن مدخوينها قرانكا موسى بيح عبدي مدخوينه وحان قله طلق و خو باهي دغناشو مدح ويني مدح مدح ميل كسر يلا تعرف تمشي كتير ضل كهذا وصل هاي خلافات كحلي وضبط كدور شو مدح تويا يدوني يعني دور شو مدح تويا خو صرف لها كاش موني اكسشينج اديجي اونلاين كاهاي اسكو بدل كالعجها وحا ويدين كوسو كردي اديجي عصوب سدا اي بر اي هالو كاش لو وصو ديري كرو اسنك وغو ديري يو بحي فافاهينا كالحريد نمبردا شاشادا ايدين كموضا لنتين وكاش موني اكسشينج دون لو ويقا ايو حالك سوصاني سيدي القضب